kulanti wacan daawadayaal meel walba aad nagala socotaan waa mar kale iyo barnaamijkii qoyska iyo qarniga oo toddobaadkiiba mar idinkaga yimaada TV-ga caalamiga ah ee Carlson Studio-ha oo ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka qoyska iyo qarniga toddobaadkan daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob markaasi xasaasi ah aanu isleenahay waxa uu ku soo aaday xilligiisii oo markaasi aynu kaga hadli doono qaybo kala duwan. Qodobka toddobaadkan aan barnaamijkeena ku soo qaadan doono ayaa waxa uu yahay qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha iyo dareenkooda dowladnimo. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah aabayaal Soomaaliyeed, gudoomiyeyaasha jaaliyadaha iyo weliba qaar ka mid a dumarka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a martida toddobaadkan barnaamijka igala qayb geli doona Cali Cadow oo loo yaqaano Cali Jarmal, islamarkaana ah aabo Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Sidoo kale barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qayb gelaya Cabdullaahi Maxamed Aadan oo loo yaqaano Salaamullah, islamarkaana ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiya Maxamed Axmed oo ah isaguna gudoomiyaha Voice of Somali Community. Sidoo kale waxaa dhinacayga fadhisa Nadiifa Qanyare oo ah iyaduna ku-xigeenkiisa islamarkaana ka shaqeysa isla ururkan Voice of Somali Community ahna gabar si weyn uga shaqeysa islaaxa qoysaska amaba qoysasku marka ay burburaan ama dhibaatooyin ay jiraan markaasi isku xir u sameysa oo horenaad uga daawateen isla barnaamijkan. Sidoo kale waxaa iigu marti ah barnaamijka Sheekh Axmed Xuseen oo ah isaguna gudoomiye ku-xigeenka golaha culimaaddiinka ee ka dhisan dalkan Ingiriiska. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka qoyska iyo qarniga. Idinkan waxaan idinku soo dhaweynayaa martideyda sharafta mudan barnaamijka qoyska iyo qarniga. Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayga waxaan siinayaa Cali Jarmal oo isagoo ah aabo Soomaaliyeed kuna nool dalkan Ingiriiska, waxyaabo badanna ka og dalkii Soomaaliya xilligii dowladdii xilligan oon hadda joogno burburkii la soo maray dhibaatooyinka qurbaha. Cali, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka mar labaad, waxaana ku weydiinayaa su-aasha koowaad ee barnaamijka oo ah maxaad ka xasuusataa kahor burburkii dalkeena ka dhacay, maadaama maanta aynu ka hadlayno Soomaalideenna ku nool qurbaha iyo weliba dareenkeena dowladnimo. Kahor burburkii, maxaad ka xasuusataa dowladnimadu waxa ay ahayd ee dalkeena Soomaaliya? Wax badan ayaan ka xusiistaa. Waxaa jirta sideeda dowladnimo markii la yiraahdo sharaf iyo karaamo waaye. Sharafti iyo karaamihii dadku uu lahaay oo dowladnimadu ay wakiilka uga aheeday ayaa burburtay. Taas hadday burburtay, shacabkana waa burburay. Waxa burburay guryaha keliya ma ahan, warshadihii ma ahan, maskaxdii dadkaa burburtay. Waxaa burburay siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo maamulkii dowladnimo. Marka intaasu hadday burbureen, meeshii wax ku haray maba jiraanba. Wixii oo dhanba way burbureen. Wixii laga dhaxlayna waxay ahayd in la kala haaday oo la kala cararay oo qurbaha loo duday oo dudidii la duday ay dhashay khasaaro iyo faa'iido wada socda. Nafti waa badbaaday, laakiin dhaqanki waa bedelmay, cilmigii waa bedelmay, dhaqanki iyo maamuuski ay dadku lahaa jireen isbeddel weynaa ku dhacay. Waxaa waxyaalaha la taaba karo oo aan aragnay nagu soo dhacdhacay waxaa ka mid ah ilmihii waa wada xiran yihiin, xabsigay jiraan. Naagti iyo ninkii qabay waxa waaye dad muwaafaqo ah oo isku toosan oo nin iyo naagtiis ah ma aha. Waxa waaye qof walba waa taline, weliba naagtaasi tala adag oo ay usii daran tahay. Aad baan kuugu mahad celinayaa Cali Cadow oo loo yaqaano Cali Jarmal. Waxaan siinayaa sidoo kale Sheekh Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha culimaaddiinka ee dalkan Ingiriiska ka dhisan. Haye Sheekh Axmed, isla su-aashaas mid lamid a. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xataa dowladnimadii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin wasala allahu calaa sayidina Maxamed annabiy ulummiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacdu, dowladnimadu waa sharaf iyo qiimo. Qofka bini aadamkana waxa uu sharaf ku leeyahay dowlad dhisan inuu ku dhex jiro oo dalkiisa iyo dadkiisii iyo diintiisii u ilaaliso.
Soomaaliya aniga waan ku dhashay dawladda markay soo kacday calanka markii la taagay ilaa iyo ay ka burburtana Soomaali ayaan joogay dawladnimadu waxyaabaha ay leedahay wax la xisaabi kara maaha wax barashada ay kor u qaadaysa anshaxay kor u qaadaysa diintay dhowreysa xuduudkay dhowreysa ilmaha iyo waalidkood isku xirkooday dhowreysa waxyaabo badan ayay dawladda dhayaysa dawladdu macnaheedu maaha in ama lacag laga helo ama ay guryo dhistaan ama wasaarada qaybisa kaliya ee dawladdu waxay u taagan tahay howlaha ummadda ay mas'uulka ka tahay waana mas'uuliyad ilaahay uu saaro kullukum mas'uulun can raciyatihi nabiga uu yiri qofka wuxuu mas'uul ka yahay raciyadiisa macnaha hoggaan wuxuu qiimo ku leeyahay inuu raciyadiisa qiimo ku leeyahay intay dowladnimadu jirtay sharaf ayaan lahayn meeshaan doonaan maraynay baasaboorada inaan qaadanaynay waxaan lahayn dad oo maaragtay businesska adduunyada laga yaqaano sharaf leh marka dowladnimada intii aan xasuusto aad iyo aad iyo ayay qiimo u lahaaday qofka soomaaliga wuxuu ku faanayay anigu soomaali baana waxaan xasuustaa anigu 80-meeyadii mar anagu aan ELSI furanaynay ee aan arab itaali ka furanaynay in lagu soo dhaweynayo si dadnimo ah ood bangiyada adduunyada qiimo ku leedahay ood ka shufuranayso ood baasaboorkaadi ka taaganayso laakiin mar haddaanay dowladnimo jirin kitaabku waxay yidhaahdeen 4 maalmood ee la dowlad la'yahay waxay ka xun tahay 4 sano ee abaar ah marka 4 sano ee abaar ah inay ummadda haysa waxaa ka qiimo waxaa ka liito oo ka sharaf liito 4 habeen oon hoggaan lahayn ummaddu mar haddaysan hoggaan lahayn wax dhintay waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam weligiisna shaqo kasta u qabaha cidbuu mas-uul uga dhiga jiray maba dhici jirin dad wada siman ee hawl qabto taariikhda inta ku dhacdana laguma guulaysan waxaana haysta waxa waaye dowlad la-aanta qoysaskan iyo dhibkan burburka keena waxa waaye mar hadday muhiim dowladda ka baxday hadda ummadda waxay naqatay soomaalidu kelmad ay tiraa waxaa jirto awr dabaradii laga furay awrta markii la keena ceelka waa la dabraa laakiin haddii dabarada laga furo ratiba meelu iska aadaa marka soomaaliya kulligeed waxay naqatay sida kelmadda af soomaaliga loo yaqaano awr dabaradii laga furay waana khasaaraha weyn ee na soo gaaray ee na haysta hadda maanta. Aad baan kuugu mahadcelinayaa Sheekh Axmed Xuseen, sidoo kale waxaan siinayaa Nafisa oo dhinacaaga fadhiso. Nafisa qanyarahay, adiga dareenkaaga iyo xasuustaada dowladnimo. A'uudhu billahi min ashaytaan rajim. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maasha allah, tabaarakallah. Sheekh Axmed iyo Cadal Cali Jarmal ka hadleen. Runtii waa arrin muhiim ah. Ummadda Soomaaliyeed haddii qaranka dhamma hadduu burburay qoyskii wuxuu noqonayaa dadka la hayaamo sidaas ay tahayna weli waxaan isleenahay jiritaankii ummadda ha loo sii sheego oo wax jira aanu kasii dhigno qalbiga wuu dhintay laakiin in la soo noolayn karo baan anagu intayada kale isku dayaynaa jiirkan soo kacayaba intaynaan hadda fadhisa iyo in kaloo inaga maqanba waxaan ku taminaynaa inaanu wax wanaagsan u sheegno wixii dhacay hadda way dhaceen ku laabanmayno laakiin ubadka yaryar ee soo koraya baanu isleenahay mataqaan wixii laga qaban karo ha laga qabto iyo guryahan burburay qarannimadan qarankii oo la waayey in dib loo soo celin karo hadalka mataqaana anugu intii badnayd waxaa la yidhi odayaashii baa ka hadlay anugu waxaan ku darayaa uun in mataqaan hadda iyo wixii ka dambeeya wax dhiman dib inaan usoo noolayno haduu ilaahay idmo. Aad baan kuugu mahadcelinayaa Nafisa, sidoo kale waxaan siinayaa Maxamed Axmed. Haye Maxamed, adiga dareenkaaga dowladnimo markii aad xusuustaada dib u celiso ka hor intii 1991 dowladdeenu aysan burburin, maxaad ku xasuustaa? Horta walaal, marka koowaad waxaan mahadgaare u celinayaa TV-ga Kalsan iyo walaaladigu Canaba oo barnaamijka aad dihinaya, baan aad kuugu mahadcelinaynaa. Waxaan mahadgaare u celinayaa walaalahan ama wadaadadani la fadhiya oo gudoomiyu ka mid yahay Cadir Cali Jarman, Axmed iyo Habar Nafiso. Haddii aan su-aasha aan pointiga aan ka hadlayno waxaa jiri karaa markii Soomaaliya la joogay qof waliba kalmad waxaa jirta had iyo jeer la isticmaalo ah qof walba haybad wuxuu ku leeyahay dalkiisa, sharaf waxaad ku leedahay waa dalkaaga, oo nidaamka iyo sharciga u degsan aan kaa dhib kugu keenaynin oo waddankaagii uu yahay oona marnaba cidna kaa cidhiidhin ama cidna kaa caydhinayn. Laakiin dadkeennu markay qurbaha yimaadeen markastoo qof wali waddankiisa uu kasoo baxo oo waddan kale yimaado waxaa dhacaya cultural change ama isbeddel baa dhacaya oo waddanka qorshe kale u degan ama qaab kalaa noogu nool yahay, waa inaad qaabkii aad ula socoto. Waxaa kaloo yidhna mahmaa jirtay haddaan meel laga wada ilaa iyona waa inaad isha iska tirto. Marka dadkeenna waxaa ku dhacay oo iyaduna mihima dadka communityga ama dadka kasoo horreeyey Soomaalida may ugu talagelinin
in hadaan anuguba blame ka dhisa saaro maanaan ugu talagalin dadkeena markay wadanka yimaadaan siday ula qabsan lahaayeen sida dad community-yada kale ama dadka kale ay ku dadaalaan inay wadankooda dadku markay dadkoodu yimaadaan inay tababar iyo nolosha si ay ula qabsadaan si dadka loo tuso maynaan ku talagalin. Taasuna waxay dhaxashay dadkeenii inay dib kala kulmaan hooyooyinkii aabihii ay isfahmi waayaan noloshii laysku amar taagleeyo ubadkii sidii loola dhaqmi lahaa iyo sidii wadanka loola qabsan lahaa ay dib keento oo caruurteennii ama ubadkii soomaaliyeed ay maanta jeelal ku wada jiraan aabihii iyo hooyadiina ay noloshii ay isla dhisi waayaan. Taasuna waxau keentay tabab may helinin dadkii kusoo dhaweyn lahaa wadanka ay yimaadeen. aad ba kuugu mahadcelinayaa Maxamed Axmed. Waxaan siinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska Cabdullaahi Maxamed Aadan. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka mar kale iyo adigu xasuustaadii dib u celinaya. Maasha Allah, gadaal la geynaya sagaashameeyadii ka hor dareenkaagu siduu aadiyaad. Waqtigu waa yar yahay, marka hore waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo runtii munaasabadan aad nagu casuunteen haddaad tihiin TV ga kalsan. Runtii adigoo canab ah runtii waa kaaga mahadnaqaynaa. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliya wax ku bartay ilaa dugsi hoose dhexe jaamacad, kana shaqeeyo ilaa heer agaasimo jaamacadda ummaddan ka shaqeyn jiray, marka waxyaheeda kala duwan aan kasoo shaqeeyey. Dareenkayga runtii waagaasi iyo waqtigan isma laha, waa waxaad u kala fog dowlad iyo dowlad laanba aan runtii u dhexeeyey muddo dheer. Marka runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin, xilli cajiib ay ahayd dowladnimada wax lagu faano wey, waa sharaf, waa cizo, waa karaamo, waa mataqaanaa dignity of the soshet wey, mogsoonti dowladnimadu waa sharaf bulsho wey dowladnimadu. Marka tiyaa meesha ka baxday, ti marka ay baxdayna waxaa timid isburburkii baa dhacay. Waxaa la yidhaahdaa nidaamka westernka maanta moderateka runtii lagu qiyaaso ilaa waxaa dhacay ilaa 20 dhacdo oo laga soo bilaabo 2009 ilaa hadda waxaa dhacay caalamka, waxaa ka dhacay ilaa 20 dhacdo oo wax la social movement la yidhaahdo oo isbedelka bulshada iyo mataqaanaa isbedel doonka bulshada wadamadii ka dhacay oo runtii Yurub ilaa mataqaana meelo badan ilaa carabta leh ilaa 20 qisaa dhacday oo runtii ay bulshada sabab ahayd. Marka bulshadii Soomaaliyeed waagaas jirtay ee isbedelku ku dhacay waxay keentay burbur. Burburkiina siday culammada iyo odayaasha iyo walaalihii iga horreeyay ugu hadleen weliba maaragtay Maxamed Axmed hadda u dambeeyey oo Voice of Somali Voice ku hadlayay community ku hadlayay, runtii aad baan ugu mahadnaqaa. Runtii si fiican bay u dhigeen. Marka runtii nuxurka waxa weeye isbedelkaas wuxuu keenay maanta in caruurteena qaar xabsiyada ku jiraan, qaar inay mataqaanaa drop out ka noqdeen waxbarashadii, qaar waxay noqdeen mataqaanaa dad mataqaanaa wadada taagan oo iska darag dealeriska ka mid noqdo la adeegsado oo si yaro wajiiba loo adeegsado. Adigu runtii mushkilad badan oo faamiladu kala tagay iyo wax badan, inkastoo runtii dadaal badan uu jiro 24/7 odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo mataqaanaa iyo jaaliyaddu inteedaba runtii ay ku wada mashquulsan yihiin dadku inay isla joogaan oo isla noolaado oo la isfahmo. Haddana still waxaa jira struggle xoog leh lagu jiraa runtii ma sahlana nolosha maanta ummadda qurbaha ay ku nooshahay Soomaaliyeed ee dibadda joogta, meel ay joogto, gaar ahaan UK markaan idhaahno aada bay maaragtay ugu adag tahay nolosha. Waa very hard. Ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska. Inagoo barnaamijkeena uu taaban doono dhinacyo badan oo nolosha qoysaska qurbaha ku nool ah, isla wadankii markaan dib ugu laabano, waxaan siinayaa mar kale Cali Jarmal. Maadaama aad tahay nin oday ah wadankii ku noolaa xilligii dowladdii ay jirtay, wax ku bartay, nolo kala duwan kusoo maray, markii aad maqashay inay dowladdii burburtay oo dalkeennii ay dagaaladii ka bilowdeen, siday shucuurtaadu noqotay ama dareenkaaga? Dareen intee la'eg ayaad dareentay dhibaato ama inuu wadankii burburay? Maxaad darajo ahoo ka qabtay in ciyow dowladda ay sii dhisnaa soo noqon doonto? Horta si lagu xusiisto wax dhici jiray in la xusiisto aan la xusiiso karaahe wax cusub oo kugu cusub, markaas sidii aad ugu miisaanto wax dhici jiray oo kale waa adag tahay. Hase yeeshee
وحان قرانني دولدي انت اي بربرك كجرت او اي سان دمانين او اي ولي بربريسي قاببك دادكو اي كسعون هايين او دادك دالين يردو اي او اديق هايين ايان ميساني وحان النوصو بحضي ان خسارة لقالي بربرك دولدو وحوكياني خسارة بدن او نوع والبالي قلبكي دادكي فعلكي اما قابكي لو فالقلايي daganki wax walba waa burbureen hatta wadaadihii ya burburay oo u qaybsamay intaas oo firqo u qaybsamay marka burburki waxaan garanay in khasaare weyn ay soo socoto waa burburki markuu bilowga ahay khasaare weyn inay soo socoto ayaan garanay waana aragnay oo khasaarihi waa sugnay waa nagu dhacay een waa wax laga duceysto dowlad la'aan waa wax laga duceysto aan waa runta Allah naga badbaadiyo waa run Ilaahay dowlad wanaagsan dowladda timid ee hadda cusub ee hadda hawsha haysa iyo kuwi ka horeeyo hawsha soo qabteen ba waxaan rajo ka qabnay mar walba in laga gudbi doono khatarta Soomaaliya ku jirto haddana wili kama qoosan ee Allah waafajiyo jidki toosnaay oo bulshada ama umada Soomaaliyeed niyadeeda ku yiilay Allaha waafajiyo ayaan leenahay ayagaana laga suga ana Sheekh Axmed ayaan siinaya markale ana Sheekh Axmed oo ma isleedahay kadib imaashaha ana wadamada qurbaha gaar ahaan dalka Ingiriiska oo ku noolmahay ana waxay ahayd si saxa inaan imaano oo ma isleedahay hadirtan waan ka helnay wixii aan uga baahnay bismillaahir rahmaanir rahiim waa mar hadii horta burbur uu yimaado qof walba waxa waaye meesha horteeda uu iska aadeysa dhibaatooyinka burburka uu keeno ama dareenka aan ka qabnana waa dhibaato aad u badan qofkii wax garanayana waa garanayay maalintaas dib inuu ka imaanayo hadaan kasoo gudbo su'aashaad u soo noqdo dhulkaan markaan ingiriiska imaaneynay waxyaabaha aan ku hamineyno waxa kamid ahay dawladaha dunida dawladda ugu cimri dheer ama ugu ilbaxsan inay ka mid tahay dawladda ingiriiska oo laga yaabo in dunida muskeed ama ka badan ay soo maaratay isticmaarsatay oo la dhihi karo waa mahad isleedihiin dhaqanka waad ka heli kartiin laakiin waxay noqotay kaaf iyo kala dheeriyo sidii aan rabnay wax fiican waan ka helnay laakiin ma dhawa mana u dhawa maxaa yeelay sababaha keeni karana waxa waaye dhaqanka ama dastuurka ayada u degsan iyo midka annagu aan ku soo kornay ayaaba wuxuu yahay laba gees oo isoo imaan karno mashriq iyo maghrib kala jiro haddaan hal mithaal ka soo qaado dalkan ingiriiska waxaa dhaqankiisa ka mid ah ilmaha markii iskuulka la geynayo ee reer ay yimaadeen ayagoo soo hayaamay ay yimaadeen ilmuhu waxaa iskuulka lagu geynaa sano cunugaas marka waxaa suura gasho isagoo 12 sano jira ama 14 sano jira la keenaa waxaa laga yaabaa burburka inuusan iskool soo helin luqo uusan aqaanin marka inta la keenaa waxaa la yiri iskuulka galaaska secondary-ga gal cunugii marka hal sano hadduu galaaska ku jiro waxa ugu badan uu bato waa afka ingiriiska oo jajaba xisaabaadka ma yaqaan ummadda lama qabsan karo dhaqanka lama qabsan karo dowladdina annagu waxba kama bedeli karno ma dhihi karno waxaan u baahanahay nasiiya marka waxa aan filaynay walaxaanaan ahayn ayaan kala kulanay way ku ogol yihiin diintaada inaad ku dhaqanteed haddana dhinaca kaleetood markaad ka fiirisid dhibaato fara badan imaanayso cunugaadi soomaaliya waxyaabihi aan naqiinan ku hamuunaxaynahay inaan ilmahayna tarbiyayno inaan ilmahayna waxu sheegi karno laakiin inta waxaa loogu yimiday cunuga iska dhaaf inaad waxu sheegtee ma kula hadashay hooyo xale ma ku canaanatay ma kuu dhagadoodisay ma lacagay kuu diiday marka waxyaabuhu waxaa imaanaya cunuga laftiisii haddii xataa waxyaabo isaga ugu xun laga celiyo in la yidhaho cunugan kulama noolaa kariya waa laga qaadaa reerkii marka annaga wixii aan ka rajaynayna waxaa nooga soo baxday wax kasii xumaan badan ilmuhu marka inay suuqan galaan marka ayagoo raqiisa cunuga waa miseen secondary-ga ka baxday waxana uusan aqoon haddeer baa college-ga la yiri ma galaayuu yiri waxa soo baxaysa marka in suuqa laga wato soomaaliya markan dalkaan nimiday dhibkana qabsaday waxaa noogu weyn laba gaangas aniga xabsiyada wax badan aan tagay waa soo arkay ilmaha markaad fiirisid laba gaangas ay u dhaxayaan gaangi suuqa ku adeeganayo ee san raqiisa ku helay ku adeeganayo naftooda god ku ridaayo ee inta nacas iyo wax lamida u dhiibo yaraa noo soo shaqay ee u godgalo ama cunug inta noolaa waayo oo wax dafid iyo wax xadid oo bilaabo haddii uu kaa ka soo tago ee la yiraahdo qolal sameyna community-yaalkeenni sida la rabo uma shaqeynin
waxa soo baxay community culimadu ayaguna gaangas kala toodo suura gasho cunugii ilaa yiraahdo aan ararno Soomaali waxa yiraahdeen qaya yirtay markaas ay leeyaan masaaka aadna hada asigana ka yariisa hada dhibaato dadkayna hada ay maanta sheeganayaan qaarka ilmaha gaalka shara ku jiro waxaan ka dib yareen kuwa dara dhaqan xumada inta masaajidkii ka bareen ama hooyadii aabihii dhaha waraaniga hadan soo islaamay goornaad soo islaamay ama inay isdilaan diyaar ah lamana hadli kartido waxa lagu leeyahay qofkan jooskiisa uga leex marka waxyaabo khatar ah ana sheekh axmed ana waxaan siinayaa gudoomiyaha jaaliyada ana soomaalida ana abdullahi maxamed aadan en abdullahi oo madama aad tahay gudoomiyihi jaaliyada soomaalida ana wadankii laga soo tagay halkan jaaliyad aad gudoomiye u noqotaba ay ka aasaasanto in badan oo soomaali ah ay ku nool yihiin en mala dhihi karaa ana maadaama aan ku noolnahay dalka nabada ah dawladdu ay ka jirto en waxyaabo badan oo baahideenaya kaabay aan ku noolnahay en qoysaskeenu way ka maarmaan en wadankii oo baahi weyn uma qabaan mala dhihi karaa maadaama aad jaaliyada la shaqeyso maxaad warbixin hoo nooga haysaa maasha allah waa su-aal cajiib ah aad baan u mahadsantahay canab runtii su-aashaasi jawaabteedu aada bay u sahlan tahay wayna garan karaa ama uu garan karaa qof kasoo soomaali oo damiir leh meeshan ummadda soomaaliyeed ku nool waddankan ingiriiska noocay doonaanba ha noqdeen ama keliya ha noqdeen ama famil ha noqdo qofku siduu rabo ha u noolaaday qof maanta waddankiisa ka maarmi kara ma jiro khaasatan faamiladu waxay dhasbeed u yihiin waxleeda homesick wax la yihahda ayaa haaya qoys kastoo soomaali ah wuxuu ku haminayaa yoomal ayaam yoomal min al ayaam inuu ilmihiisa ama dib u wada celiyo ama qaarkood kuwa uu dib u celiyo oo dhaqankii iyo diintii iyo dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii wanaagsan oo asalku ahaa waalidku u yaqaanay inuu dib ugu soo tarbiyeeyo ama kula dib ugula noqdaba gebi ahaanba ayuu ku haminayaa marka sidaa darteed waa soomaalidu waxay tidhaahdaa lugna mataqaanaa dirar ugu joog luna baqo ugu magaranaysa ama shaqada dhinaca kale haddaa tidhaahdo bahashii gorayada leh cayaarta haday hagaagsanaatana lug baa igu jirta dii kalena waan kala baxaya marka lugaa faamilka soo soomaali ah waddankan lugna waddankan uu ku joogaa lugna meekay u taaganto minid wuxuu doonaya haddii chinas uu helo inuu dhaqaaqo wuxuu expectationkiisu yahay ama uu filayaa sidau u sheegay mataqaanaa ugaas cali jarmal u sheegay in haddii dowladihii soo shaqeeyo kuwii u dambeeyey bacdi burburkii ay waxun soo qabteen oo meeshii godkii ay ku dhacday laga soo saaray oo meel dhexe la keenay haddana dowladdan cusub oo federaalka ay timid expectationka ummadda soomaaliyeed ay ka leedahay maanta ay tahay in amniga la sugo kadibna mataqaanaa ummadda soomaaliyeed qurbaha joogta meel ay joogtaba siyaasaa la yahay not only for UK waxaan ka hadlaa generalan ka hadlayaa in ay helaan marka nidaam ay kusoo noqon karaan amni ay kusoo noqon karaan iyo mataqaanaa garsoor iyo cadaalad ay kusoo noqon karaan oo dalkooda dib ugu soo noqon karaan saasaan aan isleyn mahadcelinayaa cabdullaahi maxamed sidoo kale waxaan siinayaa gudoomiyaha somali community voice of somali community maxamed axmed maadaama aad matashaan codkii soomaalida oo aad community haysataan waxaan la soconaa inaad xabsiyada tagtaan soomaalida in badan aad ka caawisaan maxamed maxaa kaaga baxay maxaa keenay in dhalinyaradii xabsiyada ay galaan in dad badan oo soomaaliya oo cabanaya ay xabsidana yimaadaan sida aan marar badan idinla soo xiriiro aad ii sheegtaan maxaa isleedahay maxaa keenay dhibaatooyinka haysta qoysaska soomaalida oo aad caawisaan walaal mar labaad macanab waad mahadsantahay waxa sidaan hadaya uu sheegay walaal meel kasta qof walba markuu meel yimaado noloshii hore uu ku jiray way ka duwanaanaysaa social integration wax la dhaho oo in bulshada kale aada barato dhaqankeeda ayaa loo baahan yahay dadkeenana dhib walaal waxaa ku dhacay burburkii waalidiinteena badi waxaad is dhigi kartaa maxba may soo baran ama waxbarasho la-aanta ama taas laftirkeedu dhib way ku tahay iyo dhaqaalihii markii waddankii la joogay aabbaha baa reerka u shaqo tegi jiray ama nolosha usoo saari jiray dad micnaha noloshooda aan cidi faragelin ku haynin oo haddayba de kulley biyo kulalba karsadaan maalintaas waxay helaanba ayaguna ay ahayd laakiin hadda waxaa soo baxay faragelin oo micnaha reerkii la kabayo faragelintaasuna waxay ku keentay inay faamiligii ay yeelan waayaan wax noloshooda u khaasa ama noloshoodii khaaskaed ay ku falanqeeyaan oo faragelintaasu ay u keento macnaha in ilmihii gooni loo wareyso
oo yadi kooni loo wareysay dhaqaalaha la siinayo awgood ay gumaysi ku galaan oo taasuna ay u fududeyso inuu ilmihii uu arkayo markuu iskuulkii tago in la wareysto baahidaadii ma la daboolay taasna waxaa keenaysa haddii aabbahaas uu ilmihiisa baahidiisa dabooli lahaa ama oo sidii soomaaliya loo joogay uu dabooli lahaa may dhacdeen in faragelin qof kale ama dowlad kale ay soo faragelrato may dhacdeen waxay ku nool yihiin wuxuu aabbi uu keenay weeye cid kaleba may wareysateen laakiin waxaa keentay dhaqaalahan la bixinayo in ilmihii la siiyo dhaqaalahan la siinayo ay noqoto way kaloo lagu gumaysanayo oo ilmihii iyo aabbihii macnaha aanu aabbihii aanu awoodin lahaan karin ama hooyadaani lahaan karin ilmihii ay u sheegto macnaha waxaasaa kaa khaldan ama waxaasaa kaa xun taasuna ay dhaliso inuu ilmihii siduu doono markuu rabo marmarka qaar uu been ka sheego isagoo dhaqaalahaas abuse gareynaya oo taasuna aanay u ahayn noloshiisa aayo dambe oo iyo fiicnaan mor aabbaha iyo hooyada gurigooda aad ka baxdo ama banaanka laguu saaro waa mor aad noloshaada ka dhacdo wadankan social service waxa layidhi soomaalidu waxay dhihi jirtay tafan dhalin dhigma qabta miya la dhihi jira haddaan maamadaa saxo macnaha hooyada iyo aabbaha wax kuu dhaamo ma jirto maalintaa social service kusoo dhacda amaad banaanka usoo dhacday banaanka kugu soo talagalaan waxaad arkaysaa nolosha dhabtaa waxaad ku biiraysaa because aabbihii kaa naxayay ama hooyadii kaa naxaysay ilaa adigaa iska saaray waxaad ku dhacaysaa waraabe iyo dadkii banaanka aad u joogtay adigoo aabbaha ka inkaarsaday inkaartii aabbihii iyo waalidkii dhaqaalahan walaa laysa siinayo dadkeenna waxay moodaan wax wanaagsan laakiin dadkeenna gumaysi maskaxeed iyo burbur ayuu ku noqday walaal aad baan kuugu mahad celinayaa maxamed nafiso maadaama aad la shaqayso qoysaska burburka dhexdhaco amaba ishayo kale aad islaaxiso aad u kala warqaato maxaa kuu baxay intii aad la shaqaynaysay qoysaska isla markaana aad isoo dhawaashooda ka shaqaynaysay calabay waa mahadsan tahay aada iyo aada baan horta ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda masar cabdulaahi adar cali jarmal sheekh axmedna waa ila shaqeeya waa dadka crowska ku ahoo aan usoo gudbiyo xagga diinta markii aan islaaxa ka wada shaqeyna markaan nafta u yaabno wax badan isagaa horta aan u dayn doonaa saa qorshihii o dhan isagaa haya maadaama uu mataqaanaa maasha allah culimmadii yahay dadkan horta burburkaa ugu wacan oo burgaankaaga maasha allah horta kuu mahadnaqayaa sida aad kartida leh adoo hooya aad mataqaan brograankii loo baahnaa dhinac walba taabanayay ummadda aad isugu keenayso oo isku xirka mataqaan dowladnimo iyo dadnimo brograankanu ku dhammaaday sababtoo magaciisaaba ah qarankii iyo mataqaana qoyskii taa haddaan u nimaano maxamedna hadda ka dhawaajiyey ad cabdulahina ka dhawaajiyey horta qoyskan wuxuu lahaa qaran qarankii hadduu burburay qoyskiina wuu burburay qurbihiina dhibaataa lagala kulmay weligeed iyo alleheed waxaan la maqli jirin baa halkan lagu maqlay qoys kala nool halkana lagu arkay qoys wada jooga ee haddana aan wada joogina sharciyeysnayna halkana lagu helay oo diinta islaamka oon lagu dhaqmaynin dalkii markii la joogay dadku hal madhabay haysteen hadda laakiin waxaan halkan qurbaha ku aragnay waxaan la aragoo la maqal soomaaliya markaan dib ugu noqdo gabadha raas caseer laga soo guursadaa wiilka raas kambooni jooga markay isguursadaan halladaama dadka sixi jiray halkan waxaa arkaysaa gabar joogta yurub ingiriiska joogta wiil sweden jooga guursaday haddana wada nool haddana kala nool ilmihiina waa joogaan meeshii waa wada nool yihiin waa dad isqabo reerkii markay wiilkii gabadhii guurkii uu soo dhawaaday isguursadeen hal faamili hooyadii aabihii baa la wacay waa la sisiiyey ilmaha halkaa dhashay waa lasu dulduulaa waa lasu yimaadaa qoyskaas waa qoys dhisan maan dhihi karnaa wada jooga ma dhihi karno waa burbur sababto ah saddex ciyaal ma afar ciyaal meel la fadhisaa hooyadii maxaa diiday marka odaygii halkaasuu ka shaqaynaya baa la leeyahay sharciya baa la haystaa waa lasu hal meelo lasugu iman karaa dowladdii isku qaban lahayd hadday aan lahayn dadkuna aynan u tarbiyaysnayn waa laysguursaday ee hal meel wada jooga balaanka hore aan lagu darin markuu guurka dhacayay burburkii bay ka mid tahay caruurtii halkan maxay xabsi marka inay gasho ku mudanaysaa kuwa lala jooga iyo kuwa lala joogin waa la galay xabsiyadii dhibaatada ugu weynee taaganna waxay tahay sidii ilaahay subxaanahu watacaala uu ina faray baanu ka leexanay wadadii dariiqii saxda ahaa baanu ka leexanay wadadii saxda ahayd haddii aanu ka leexanayna inaan kala dhunnoo kala hayaano maxaa diidaya qaar waxay noogaga xiran yihiin qurbihii
qaar waxay naga xireen dalkii qaar waxay naga xireen yihiin magafe dadkii way jah wareereen ubadkii marka waxay rabaan dad mideeya iyo dowlad mideysa dowladii mideyn lahaydna waa tan tii dhalataaba dadba u taagan haddaan maanta oo dhan aan halkaa u taagan oo ceeb u taaganahay iyo fashil u taaganahay qoyskii ma hagaagaya ma hagaagayo tanaasul inay soomaali samayso oo wixii markaa nidaamka jira la raaco sharcigii yaallo ka islaamkana la qaato laguna dhaqmo halkaasay mataqaana wax ku hagaagi lahayn bal anigu isleeyahay qoysaskan burburay isku keenistooda waqtiga qaadanaysa wax badan waanu qabannay oo wax badan waanu hagaajinay ilaah baa hagaajiyey waa isku keennay haddana way kala taagan yihiinoo dadkan ilaa wadadan daris iyo ehel iyo aqrab lahayn saddex nambarba ehel annaga noo ah iyo aqrab kan america jooga saddex nambar buu garaacdaa wan wan la yiraahdo kan uk joogaa saddex nambar oo nine nine yiraahdo garaacdaa nin walbaa jaantaa roon sida ay doono qoyska u socdaa dumarkuna waa suuada aljarma sheegayo halkaasaan kaga baaba'nayo kelmadaas uu sheegay haddaanu midiyaha nimaano masaajid daar nimaano hooyaa caruur la balanbashay hooyaa taagan oo mataqaanaa iskuul taagan hooyaa malcaamo taagan hooyaa dariiq taagan aabihii aawe aabihii naftirkiisii garaabistiisu leeyaho waa shaqaynayaa odayaasha waa la wareysan qudhooda hadda ka horna waa sheegay iyaga naftirkooda mahadlayaal badan baa ku jiree waa la wareysan marka aniga waxaan dhihi lahaa oo hadalkayga aan kusoo xirinayaa dadkani inay noqdaan dad alla subxaana watacaala xariggiisa qabsanno inaan noqonno oo toobo keenno inaan toobada ilaahay qabsanno wadada saxdaana qabsanno waxa dowladda hadda inoo dhisana nidaamkan jirana aanu mataqaanaa na ka hordhicinay mataqaanaa aanu garab siinno aad baan kuga mahadcelinayaa kale waxaan ku celinayaa Cali Jarmal Cali Jarmal waxaad ka mid tahay aabayaasha soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan ingiriiska maxaad isleedahay waa looga gudbi karaa arrintan soo noqnoqotay ee ka taagan qoysaskeena maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijkii qoyska iyo qarniga sidee looga gudbi karaa qoysaskeena dhibaatadan ka taagan caruurtan xabsiyada ku jirta maxaase goobjoog u ahayd adigu aragta horta idinku ka idaacad ahaan waxaan idinkaga mahad celinaynaa wax kaloon adeegsanna ma hayne inaad idinku noo adeegtiin ood ummadda wacyi gelisiin marka waatan la yiraaho dowlad xumay dowlad la-aanay ka roonta saas daraaddeed in dowladdii xasisho annaguna aan mudeec u naqanno saasna nabadgelyo iyo nagaadi lagu helo waddankeena si tartiib tartiiba loogu laabto aan horta ku talina tan labaad ummaddu sida maxamed axmed u sheegay ama guddoomiyaha jaaliyaddu u sheegay haddii ay ummad meel ka guurto ee meel ay tagto waxay ugu tegaysaa dhaqan iyo dabeecad iyo wax oo wixii ay iyagu lahaa jireen ka gedisan haddii ay kuwaas la qabsatana dhowr qarni ka bacdi ayay la qabsa heehe hore kala qabsamayso marka dadka yimiday iyo kuwa ay dhaleen iyo kuwa saddexaad oo ay dhali doonaan ay uun ka sii dambaysaa haddii lala qabsahaayo waxaa yurub yaalla ma dhowa dadka waaweyn oo ayagoo wax gartay yimiday qurbaha waxaa laga rabaa inay dib u xusiistaan dhaqankii iyo qaabkii ay ayagu kusoo barbaareen ilmahoodana kuma barbaari karaana ay ku basarshaan waa in la basariye laguma barbaari karo maxaa jira xoog lagulama dirqi karo taasi waxaa laga yaabaa lambar aada u yar inuu ku badbaado aad baan kuugu mahad celinayaa Cali Jarmal oo qodob muhiima taabtay aad iyo aad sheekh axmed barnaamijkan wuxuu kusoo aadayaa xili madaxweynaheeni dalka soomaaliya uu asbuucan nala joogi doono dalkan ingiriiska haddii ilaahay u idmo dowladdan cusub waa dowlad si aada loo taageeray shacabkii iyo dadkii oo dhan meel kastoo la jooga aan si aada u wada taageerna haddaan nahay soomaalida maxaad ka filanaysaa dowladdan maxaad se u sheegi lahayd maadaama aad qoysaska la shaqaysa inay qoysaskeena ka qaldan yihiin
بسم الله الرحمن الرحيم آد يا آد المحسن تهي عنب وبرامج أو آد وقيمالي وبرامج كان هدا آن كوريونا يي إنان فرصة وهلو إنان دولة دا ميل آن كلا هدلو سيدا هدا حاجة على جرمال إذين يري وحاد نوتيهين عدة كريه وكا أنو آن كو قدب سكرنو أما وحا عراش النوغة جرو مركا ما داما إذن كو آد دكي وعي قلين إيو ورقارسين آد نوتيهين هرتا قارهان مهد قارهان إذن سينينا مدى اللباد وحاوهي الدولة دان ماانتا لديسي سيفي عنا الله تاقاري إلهي لقارو بدك حتى بيره الجوغي إني يلاهدين هذا كلمات كاي صومار داي وضا مغاشي فرماجة إيقية مركا وحاوهي خريتان لخري إن بدكو شعبك أي آد أخرين وحاكا توجرت أنا الشيخة وانا وحساب باري أي هدالات كيسا وحاكا منها انا خجب بدانا كاقاري من كان أو هدى يمدي محايا لمقع إيسا وحايا لنا محمد آبهنا وحايا لنا عبد الله مركا مرغي انا مختار عليه الصلاه والسلام مقعيسه وحاجه محمد بن عبد الله مركا ما دام فرماج مقعيسه او ياي محمد بن عبد الله وحا ليرا تفاؤل وحا ليرا اما سمساتس وحا سمت ساسنينا ان الهي او كدغو مدكي سومالي كو غدب لهدا وحا كلام دولده او شيغايا لبا كلمه مده كوراد وحا واي مسؤوليته سدا مرغينا شيغ عليه الصلاه والسلام كلكم مسؤول ومسؤول عن رعيته مسؤول وحاوي وا لغا ويدنا اسغا لغا ارغا ويدنا مخا لا ويدنا نينكا امامكا رعيديسي رعيه ماركا وحا واي انت خرا سنهدي اي هوس جوكتي معني ما هكدي ان انت سوماليا جوكتو اسو لفيسو امريكا وكيمده باسبور اسلاميده وتا كوان حدا انت جوغا اي سوماليا باسبور دا قاتاي اي اسغا اي كوود سوماليا جرا كل ود مسؤول كوودي حيرا وا مغعي سوماليا ايو وتا waxuu ogaadaa oo asagu aan ku gaar yeelayna oo aan rabo inay kelmadaas u dhagtiisa ku dhacdo qiyaamo in la su'aalayo khas kandooni iyo khas asair inta u dhaxeysa neefka ariga ee biyala aan u dhinta qiyaamo in la su'aalayo umar bin khabbab ayaa yiri waxaan ka baqaa hore in ilaahay isu'aalo ariga gabadha ku ilaalinaysa iraq haddii maanta onta maxad biyo ugu geeyayseen la yiraahdo waana wax dhacaayo oo waxa way raciyada laga su'aalo maxa way inta raacsanada laga su'aalo kalmadda kale waxay ahayd umar bin abdulaziz ba maalinta xajka yimiday adeerkiisa boqor hoos suldaan la yiraahdo amir suleyman ayaa wuxuu yiri bal waxaad fiirisaa waxa aniga idala joogo raciyada badero maanta way ku dala joogan oo way ku hambalyeynayaan biriyaysan ku eedanaysan ilaahkiisa ugu dacweynana wiil marka farmaajo waxaan leeyahay mas'uuliyadda maanta aad qaadatay lacag dhalna hoos hesh iyo dad dhalo ku sacbiyo iyo meel lagaga soo dhaweeyo iyo hotel qurux badan oo lagu dajiyo waxaa ka dambaynaya rabbul cizza agtiisa markii la tago intaasoo idilun baa lagu su'aalaya marka shanta sheena ku soo gasho ama shanta sheena qof soomaali soo gasho waa laga rabaa inaad meel u yeesho qoysaska soomaaliya ee hadda jooga qurbaha gaar ahaan mas'uuliyad gaar ah inaad iska saarto maxaa yeelay dadka soomaaliya inta soo aaday jacayl uma soo aadan waa dad qaarkood naftooda la soo cararay waa qaad ilmahooda kasoo tagay waxaa dhici karto inuu nin kasoo tagay xaaskiisii ilmihiisii iyo hooyadiisii iyo maaragtay islaanta u qabay asagoo arkaya kasoo dhaqaaqay nafo kusoo qaaday hadda marka unta yimiday dhul islaameedusan ka talin u yimiday inta marka dhibaatada kula dhacda inay helaan dowlad inay helaan ambaashatoor inay helaan meel loo dacwoodo gabadhi cungeedii caawa oo taaf laga adeeyo oo yidhaahdo hooyo lama noolaa karo sida hadda anaga caweya maalina soo gaarto gabar baa hooyadee tiri intay way bishay markii seshinka la geeyey ee hooyada lasoo xiray ayay waxay tiri laba maalmood ka bacdi guriga saanuga tagaan rabay aniga hooyo waxba nama dhexmarin gabadhii la xiri maayo hooyadana cunuga waa laga qaatay gabadhii markii reerkii lagu soo naqan ahaa reerkii ma rabto meel kale la geeyey dhibaatooyinka saasa haddaan loo helin community ama majmac oy u naqdaan oo dowladda soomaaliya aysan dhisin meel ay ku aqaan oysan dowladaha ay dhex joogaan ingiriiska ama yurub aysan kula xisaabtan maxaa yeelay asaga ka mas-uula ilmaha maanta laga soo naqaa america ilmaha laga soo naqaa yurub ilmaha xabsiyaalka ku jiro waa inuu kula xisaabtamaa dowladdan maxaa yeelay dowlad dowlay la hadashaa annagu awooddu ma lihin inaan meelaha qaar la hadalno marka mas-uuliyadda gaar ahe ku saara waa midda midda labaad oon rabinaan kala hadla waxa waaye waxaad ogaataa maalin kasta ee ku soo marta ee sharaf kasta aad isleedahay waad gaartay waxaad u sii dhowdahay qabriga marka berrita waad baxaysaahe waxaad rabbul ciza kala hortagaysid samay haddaad maanta ummaddan mas-uuliyadday ku saaratay si dhab ah aad u gudatid jannatul firdowsa haysaaho nabiga waa ta yiri calayhi isalaam imaan caadila ayaa ugu horeeya kuwa carshiga hoos harsanayo
هداد هشو واحد نقونيسا نينك النبي محمد خريدي سلجو وعرشك لا عرصدو اي جنرال لقلو هدي آد قلو عتيدنا هدا ربي باكولي حساب تمايو شينك آد قادو ee ummada aad magacooda ku qaado ee aadan gaarsiinin naari jahannama salkeed ayda ku yaalo ayaa rabbul cizza wuxuu ku leeyahay amaanada cidda lahayd isku soo celi sheekh ahmed waqtigu aad ma ugu kooban waan ka xumahayna ka dhex galo waxaan siinayaa mar kale gudoomiyaha jaaliyada soomaalida ee dalka ingiriiska abdullahi madama aad tahay gudoomiyaha jaaliyada een wadankiina hadda dawlad uu leeyahay inkastoo aysan awoodeedu gaarsiisneyn wadankooda een jaaliyada wadankan ku noolna ay siyaabo kala duwan een noloshooda ay u maareeyaan amaba ay u nool yihiin dhibaatooyin kala badan ay kala duwan ay haystaan een qaar xabsiyada ay ku jiraan qaar nolol fiican ay haystaan maxaad isleedahay dawladnimo way uga baahan yihiin maxaase dawladda soomaaliya u sheegaysaa maadaama jaaliyada aad xog badan ka hayso بسم الله ما شاء الله أما سنتي أنا مركوري وفي طلع إيو دين إيو هذا حق ما دي دين لبلا ونقول نت شاح مذاك هذا وما سين يا شيخ إن خير الله سيو أنا مد بحر ربنا إن جالي ده حق هذا كهله لبكر من الوسوق وبكس وقت النهاية ومرك كربات أنا وجالي ده أنا ما أنت يوكي أهان مسؤول ككان نهاية وأنا قدامي هكاي magaalada london waxa ka dhisan waxa rabaa hadalkaas inaan in yar u ifiyo dadka magaalada london waxa ka dhisan 8 branch ayaa ka dhisan ay ku leedahay south east south west and fulham west oo ahmed khan south hall iyo eland halkan hadda aan joogno brent oo north west ga and north oo edmonton ah and east oo matqana and متقن نامش لیر هذو ولت مستو یو ایل فورد زونکاس یو پارکی نی استرات فور ایریداس و حیلیه این حفیسیا ایا کفورن برانچ سا کفورن وکیل ایا جو جایلی دایلی دای و حرم نامرک تلفن ناجره و آن حرم نه اینا دیله این مکولان دم به دیله هد ما اغلاتو اینا متلفن را داد کو صبر دگنو و حدی ایزون یاش اس وحک دعاین سیدد دازون ولن دارن نقی بنده وحک دعاین اما علو حفیسی لگلیو اما علم لقاتو اما احرم کلو فامیلی پروبلم او دعا تلفونا لولا سوحری ری ایان دیاری نی و حرم مناسبه داست انشاءالله مرگار اینا کلا حضر لکن این دو وحردع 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 مدن متقان دولد ای ماشده ای ندام کان کنتی او نوال مهی اید بی جاید و دبان تهی و دبان باجره ساوت او این وحاوی سفار الله انا نحیست وحن دولد مرکا که عطسان لها عدیله ایره هده او مدن ای حد وش احمد واد سلمان سین دارت و طابتی وأنا أجي إنه ده شو سيدي على جرم الحوران أقول هذا لي وحلو بعيا إن صدق ده الله خيره وده كان إنجليزي إن الله خير السفير إن الله خيره والله كمان مهرمان باهي بدن بات هاجن جاري ده سو مال الزيو كي باهي بدن بسفارة دو قبطة وزارة ده رمها دبة ده مرة الله كله نيجي حفيز كا إف سي أو ناك تايس أتو كارولاين وحيتلنا وشي سو نجو نجا أتصتي ولي بإم بدن الله كله نجا أتصتي إن دولد سو مال يوجد بنو إن أنا سفارة هلو هذيك لا سيدنا لو مش عين كرا يدل في تدبعته ورش عين وزارة دارمة دبدة دبعتة هاي سوق ورش عين تاي صومالي اللي يعني بركو أنا مثلا عرفت وزارة دارمة دبدة وزير كارمة دبدة يوم ما تقرنا برايم مينستر كي يوم ما تحوينه هو هنا يدرين كاس قلام وأنا مثلا هاي وحنكون بورين لها مرك عرفت عين السود الدجي وأنا دبدة على سمين وحي شركة كذا بيه طلاب تقول يوم ما تحوينه هو قاعد يعني نقطة ما شاءني سفير لصو مجابه تاسوا مداس باهي الله بابا جرت وحوي وحي وحي وباهن تاي جالية دو متقن نظام أي لش قيسه أو أي كلش قيسه لينك أو دولة دي أو أي جالية إسكو حلال لو باي سفارة جار نقوم كرت قصلي جار نقوم بس هم بجرا رنتي تايم كان هاي قاعد بدو مع سنت هاي جالية دو أي شقينا سكال سنتي بيا لو نقوم عندنا قيا جارهان أنا بدران شكل كل حدا بدر رنتي مهم كا سير هري باي ودو واجسي ولاشن متقن نفيسة ودو واجسي وبرنامج مهمة بحر قبع مركا سي آن أرين كان لغو مرد عليو وعي جلين جوكتا اي بلشان وبعان تجاليد برنامج قارو وعي جلين وصيدان بلعرين إن لصم ايو وجاليد ايو مسؤولين تجاليد ايو علماء الدين كولي بحوق اللي صار ايو دادك أسلحة كشق ايو سيدان متقانا نفسي او كالي إن دادك اللي كردي وضي على جرمن دادك اللي كردي برنامج كادو وآدو مارتي ماشي فوكس كسارو متقانا رتاس ومهم أد بي مهم وطا بكوز كالشر كيا بروي بروي دين تبا أحلوضي وحبالن بعد رمي أخلاق دي بعد رمتي كنتي والاق مارمان برنامج كان إن لحوجي وعي قلين جوك تاب شنو الله سمي هدي لها إن أد بطمع سلام عليكم أد بنكوكم هاد علينا يا أنا وحنسينا يا محمد أحمد
ان مدام ادغو تاي هور جوغا كومونيتي ان سوماليدا لوغو عاويا ان كومونيتيدا كجيره دلكن انغريسكا اي سوماليدا سيدا ان لا سكونا عاد اي او فربدان يهن عاونتي ددكن عاد اي او يرتahay او ددكي سوماليه ديباتوين كلا دوون ايا هيستا ان ماركي كومونيتي يمادان مهلان عاونتي ان اي كفيلايين او كلا سيدا ان بدن او كومونيتي كميد اه ان كهلين عبشوين كلا دوون ان ما ارينتاس اوسو ميسا جيرتا أنا أقول لك أن المرحلة الأولى هي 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 een dibkaasino marka aan xaqaladahaas way jiraan walaal een hadii aad community tahay oo isku xidho oo hadii aad tiraahdo macnaheeda community gaa waxa loo furay english in lagu dhigo ama xisaab lagu dhigay dadkaagina ay baahan yihiin waxa muhiim ah inaad isku daydo inaad isfurfurto oo waxyaabo kala qaban karto wixii lagu xadiday dawladda ka rajaysatay maahe baahida dadkayga seen u daboola baahida dadkayga seen u qabta bahida dadkayga sidan wuxuu uga qabtaa in lagu dadaalo oo isku mid la noqdo laguna dadaalo taas aan muhiima en laakin walaal waxaan jeclaan lahaa in community-yadu talaayadna loo sameeyo maanta gudoomiyihii baa nala jooga oo talaayar isu wada yimaado sidii qof waliba wuxuu qaban karo ka guryaha ku qaabilsan guryaha qabto qof walba arsaaqadiisa ilaah baa qoray laakiin ka guryaha qamaan waxaan diyaar u ahay in talaayar la sameeyo community-ga waanu hadan guriyaha ku fiican yahay inaan waraaqahayda soo dhicin karo guriyaha soo dhicay hadan english walaalkii yasiin ama gabadh kale oo caasho leh ee community haysta laakiin walaal hadii isbarbar ordayo nin walba ninka kale ka xigsan wax ma hagaagayaa walaal ahmed ahmed ee warkii oo nahay news tv ga xilligeysii su'aasha ugu dambeysa ee waxaan siinayaa in nafiso qanyare in nafiso intii aad la shaqeynaysay qoysaska adiga oo soo koobay maxaa kuugu yaabadnaa maxaa kuugu taabasha badnaa adiga nafis ahaan oo aad dareentay qoysaska inta aad la shaqeynaysay burburkii waddankeenii ka dhacay sidii aad hore u sheegtay wuxuu saameeyey qoysaskeenii inay burburaan maxaa kuugu yaa badnaa intii aad guda jirto oo dareenta adiga nafisadii aada carabi umahadsantay waqtigii aan hayo aad waxaan ugu mahadnaqaya walaalaha maanta halkan jooga sheekh axmed iyo carjarmal ee cabdulaahi oo gudoomiyaheena ah maasha allah tabaarakallah maxamed oo voice of somali community noo qaabilsan walaala macaan ilaah khayra ku siiyo waa dadaalaya dhibaatada jirtana waxay tahay wax caawinta lasoo koobi kara maahan midda igu yaabka badan waxay tahay oo aanu ka gurmanay wixii kale waxay noqdeen caaniyo nabad waxaa ugu darnaatay markii caruurtii norway joogtay dumarkiina intii ilmihii laga qaaday aabayaashina qaar la yiri waa masaafurinaya taasaa lagu naxdin badan noqotay qaar isbitaalada iyagoo gudaha dhakhtar gudihiisa jooga magaalo nabada nin jooga ee caruurtiisii laga qaatay ee loo soo dhejiyay waa lagu masaafurinayaa ee dawana u waayay gurigiisii isagoo dhex jiifay xanuunsan dhakhtarkiina markii la geynayay sharci ma lihid taasaa igu naxdin badneed igu yaab badneed hooyadiina afarta ciyaal laga qaatay la yidhi dhuumashaa la kaga saaray waddanka dhuumasho baa lagaga saaray waddanka aabbahaas wuu xanuunsan yahay sidii taariikhta baa la gaaray ninkan maxamed ay la fadhiya ilaah khayr hasiiyo iyo gabar waala kale hadda naga maqan raxmaqarab waala kale naga maqan waxaanu sameynay aabbaha soomaaliyeed ee listigiisi uu yaalo magaalada muqdisho oo in la celiyo lasoo dhejiyey isaga iyo ninkale garaase la yidhahda hadda alxamdulilah rabbi caalamiin hadda ushi socoto laakiin ninkan hadda ugu daran waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd caruurtiis inta laga reebay hooyadii laga danka laga masaafurinaaye isagan dhakhtar uu ku jiro dhakhtarka loo diiday in la geeyay ee guriga lagu daweynayo ee bacaa loo geliyey ee mataqaanaa u kaadida meeshan la yahay taasaa igu naxdin badnayd caruurta norway halkaa meyada soo gabagabeyna wuxuu yahay dowladda waxaan farayaa insha allah bidin alkariim madaxweyne waxaan u sheegaya walaalaha dhegeysanaya dhammaan in arrinta norway ay aada u xanuun badan tahay ay tahay midda keliya ee maanta caruurta maqan cidi lala xisaabtami lahaa halka ay jirto in la ogaado bismillahi raxmaan dowladda soomaaliya waxaan u baaqayaa ummadda soomaaliya ay mas-uulka ka yihiin inay mas-uuliyaddaas gartaan una istaagaan inay wax ka qabtaan waxaan siinayaa cali jarmal haya kelimadaada ugu dambeysa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa
دولد ده هده تاغن او فرماجة مده هده كي يهي انه نغطو سببتي قوش سوهوي سي او كو قولي ستي مسؤولية ديدي سوماليانا كو دورك آدي او ادوية لكلا آدي اي كسو جيتان الهي ساسان كرجينينا الهينا ها قرب قرب أدبان كوغو مهد عني يا محمد أحمد هيا محادو شيغي ساد دولة دا سومالي ما داما ودن كان شالي يدي اي كو ديباتة يسان تهي داد بضانا اي سا ديباتة دو بيلي تابل محادو دولة دو شيغي سادي وصو كوغي قلت والا لوحان لين يفتين كي بحايا الهي النسي وفرماجو ندادهي يعني عريقي حسن خير ندادهي ولكن هناك ina waxaan rabnaa dadkeen waa dhibaateysan yahay ee dadku dalanbaabe ay ku jiraan anigu haddii maantarna haddii la hadlay waxaan ka yimi on shirka uga qayb galay wax kala ma yahayna si aan u helo ee chief executive ka madaxweynaha si aan arinta Norway uga hadlo on habeen iyo maalin u taaganahay ee walaalaha dhiban inaan wax la qaybsano onana ku beegnaa nin community han inaan UK on wax ka qabanay aan isku deyno safaarad la aan ba jirtay inaan dadkayga Europe ta ku wareersana inaan أكشن waxaan rabnaa wax aad iyo aad ugu duwan waxyaabaha hore in dawladda tan laga arko waxaan rajaynaynaa in mataqaana safaarad la keeno waxaan ka codsanaynaa in jaaliyada iyo mataqaana dawladda wada shaqeyn toos aan helno oo aan isku xirnaano wada shaqeyn toos aan helno waxaan rabnaa mataqaana in hay'adaha media in garab la siiyo si wacyigelin bulshada loogu sameeyo sida TV ga kala sare caalamiga runtii oo haddana aaminsanahay inuu mataqaana idaacada kale oo maarta BBC da iyo wadanka Ingiriiska la shaqeeyo oo barnaamij ballaaran uu sameeyo runtii wacyigelin halka loogu faa'iideysan karo marka dawladdu waxaan dhihi lahaa haddii mas'uuliyadda aad qaadeen dhalinyarada waa tin adiga iyo gudoomiyaha baalka madaxweynaha iyo prime minister ka labada waa nimo dhalinyaro oo aqoon yahana expectation ka bulshada Soomaaliyeed sidii odayaashaba u sheegeen laga filayo waa in laga arkaa waxa laga rabaa cadaalad waxa laga rabaa horumar waxa laga rabaa amni waxa laga rabaa mataqaana dhaqaale kobcin waxa laga rabaa shaqo abuur waxa laga rabaa caafimaadka iyo waxbarashada oo horumariyaan waxa laga rabaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo dib u dhisan waxa laga rabaa isdhexgalka bulshada waxa laga rabaa mataqaana nidaamkan dowladaaga iyo in la joojiyo isgarab orodka maamul goboleedyadu ay garab ordiyaan dowladda federaalka daawadayaal intaas ayaan ku soo gabangabeynayaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee qoyska iyo qarniga waxaan u mahad celinayaa martidii igala qayb gashay barnaamijka qoyska iyo qarniga waxa idin soo saaray isla markaana barnaamijkaas idin la socodsiinayay anigoo ah Cana Maxamed Yare farsamadii hagar lahaaneed ee Cabdi Fitaax Cali Shirwac tan iyo kulantideena dambe daawadayaal waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.